baydhabo ee xarunta gobolka Baye maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa lagu soo gabagabeeyay shirkada dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka hadaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa fikirkooda ka dhiibtay shirkan lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baye waxaan halkaan u hambalyeynaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan qasatan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha nabadda ay maaragtay ay dib u soo dabaaleen state-ka Koonfur Galbeed mucaaradii muhaafid oo ay mideen dib u heshiisiinta nabadda ay ka shaqeeyeen waan u hambalyeynayna marka koowaad marka labaad waxaan mar labaad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya si gacanta weyn uu ka geystay si shacabkaas Koonfur Galbeed uu u badbaado oo mucaarad iyo muhaafid oo gobol isugu keeno oo dib ugu maaragtay ugu mideeyo hal sano oo dib u doorasho dib kadib in ay dhacdo oo ku qanciyo madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa mar labaadan ugu hambalyeynaa mar saddexaadan ugu hambalyeynaa wanaagaas ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed waa ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waa ugu mahadnaqaynaa waan ku ammaanayaa haddaa usoo noqo su'aashaadii ahayd Baydhabo shirkii ka waran shirkaas wallaahi aad iyo aad ayaa u bogaadinayaa wixii ka soo baxayna aad iyo aad ayay u fiicnaayeen haddii la fiiriyo dhanka nabadda haddii loo fiiriyo dhanka horumarka dagaal faa'iido maal dagaal waa soo aragnay reer Baydhabo anay reer Baydhabo aan idinla hadlaayo marka waxaan idinka rabaa inaa waddankiina aad ilaashataan sideedaba dad waddankooda dadka ilaasha karo inaa waddankiina ilaashataan ayaa idinkula dardaarmayaa mideeda kale Baydhabo waa magaalo qadiimi ah oo magaalo weyn ah oo magaalo horumartay dagaalada inta socdaan hadda ayadaaba ugu fiican ba markii runta la sheego gobolkaan aan joogno Jowhara aad iyo aad ayaa noogu fiican tihiin ya madaxdiin aad iyo aad ayaan u amaanaa annaga ma garteen marka waxa la idinka rabaa in aad muujisaan dadaal dheeraad ah iyo foojignaan dheeraad ah hal sano ayaa loogu daray madaxweynaha hadda horaan loogu daray runta hadda isku sheegna baarlamaanka ugu daray marka inaad u dulqaataan hal sano meel dheer ma jirto hadday dhammaanaysaa adigan maslaxadiina ku jirto mucaaradkana ma aan inay wax dumiyaan mar walba waa inay wax dhisaan qayb mucaaradka hadaan soo jeesano waa inay wax dhisaan ma aan inay wax burburiyaan dowladda hadda jirta hadday burburiyaan dhibkeeday leedahay marka mucaaradkan waxaan kala talin lahaa oo ka codsanaynaa inay danta maslaxadda ummadda reer Baydhabo ay fiiriyaan aad iyo aad ayaa u maasantihiin shirkaas wixii ka soo baxay waa la soconaa madaxweyne Xasan Sheekhna kaalin weyn ayuu ka qaatay waa la socdaa gudoomiyaha baarlamaanka oo aad iyo aad kaalin muhiim ka soo qaatay Sheekh Aadan Madowe aad iyo aad ayaa Shariif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.